اسماعيل سليبان واشنيتومن شير وحاو ديلا حولك كوبادا عكتا اي قران كي سوماليا وحاو كنو لا حريو بركعيال وكويا لمقدشو سيديد يتومن كي بيشي لحادي سند كان اي اسماعيل وحاو نوغو ورمي نولوشيسا كوبادا عكتا ciyaariyaha Ismaaciil ayaa soo galaya akhlaaq ayaa ciyaari doonta Bruno ayaa ciyaari doona mid ka mid ah ciyaartooda barkacayaasha ayaa soo galaya Ismaaciil waxa baxay macallin tare aad oo faraxsanahay ciyaartooda hadda eh ahay xulka qaranka lambarka koowaad inkastoo dhihinin in ciyaartooda kala laf dhabarta aad oo faraxsanahay aniga ciyaartooda kala degan magaalada Dikfeer ay soo guuray asluubta degmay asluubta hadda inta ku sugnay sarkus bilowna aniga horta waqti hore asoo bilaabay madhaa laakiin dhabaan asoo bilaabay aan ku faraxsanahay meesha hadda ka taagnay aniga subaxdi waa soo kaca 6 saac todoba saac aalmindada aad jirnay sida aalmindada aan ku soo qaadinay marka aalmindada ka soo baxo galbihi aan soo aad jir xaafadeena sida xaafadu imaado hawl yar yar oo guriga ka dhimanaya dhamaystiray habeenkii hadana bareefad labaad aad jiray waxaan kaga qayb galay ciyaartooda qaranka inaan noqdo ciyaartooda xaafadu oo koobka qaxootiga la dhilay ayaan isku daray sidaas awgeed waxaan noqday ciyaaryahanka ugu fiican ayaa meeshaas aan ku guuleystay sidaas awgeed dadaal fara badan juhdi fara badan oo macallimiinteena ayna siiyeen halaan kusoo gaarnay aan xulka u baxnay qaranka isbeddel aad iyo aad weyn aan ka dareemay inaan baxo xulka qaranka Soomaaliya waxaan dad badan aan arkay taageeriye ah waan ku faraxsanahay waxaan rajaynayaa ciyaartooyada qaranka Soomaaliya sida Maxamed Ismaaciil iyo ciyaartoodii aan nala tusay aan aragnay inay ay camal ku dheesano aan rajaynayaa waa wax qoran oo Al-Aqdis ka socda inaan xulka qaranka matalo laakiin anaga dhiirigelin macallimiinteena ka helayna iyo wadanimo ugu jirta ayaan muujinaynay sidaas awgeed aan dadkaas iga dhicinayna Ismaaciil haddaan intaa kaga gudubno iminkana bal aynu eegno qaybta faqdada ciyaaraha ee toddobaadkan ee caawiya caalamka waxa studiyaha ay la jooga Maxamed Axmed Deysan oo arrimaha ciyaaraha ka faallooda bal ciyaarihii dhacay toddobaadkan usbuucan ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay oo Brighton hal iyo eber waxay ugu adkaatay Everton ayaa ugu adkaatay Fulham waxay hal iyo eber ugu adkaatay Huddersfield Town ayaa ugu adkaatay Watford iyo Newcastlena waxay ku kala tageen hal iyo hal Leicester oo ka soo adkaatay City iyo Chelsea gurigooda hal iyo eber ayaa Cardiff ugu adkaatay Liverpool waa la soconaa iyadana 5 gool inay ugu adkaatay Arsenal iyo hal oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd Southampton City oo laba ciyaar laga adkaaday 3 iyo hal ayay uga soo adkaatay Tottenham oo ayadana garoonkii Wembley hal gool intee la hormartay 3 ay ka dhalisay Wolves ayaa dhacay Crystal Palace ayadana Chelsea ayaa hal iyo eber uga adkaatay waan gartay marka ciyaarahaasi oo dhan ciyaaraha ugu xiisaha badnaa hadaanu eegno in kooxdan Liverpool 5 iyo hal bay kaga adkaatay Arsenal marka sababtu maxay ahayd wala yaabay taa ugu weyn waxay ahayd waxaan la soconaa Liverpool inay weerar xoog leh ay qabto oo Mane iyo Salah iyo Firmino ay xoog ku socdaan gadaalna ay nimanka difaaca ay gadaal ka socdaan waxaan ognaa Arsenal inay difaac fiican aysan qabin inkastoo goolka ay la hormartay kadibna waa la soconaa in Firmino goolka koowaad uu dhaliyay iskalaaf kii labaad inuu ayaga dhanto dhaxmare oo si fudud uga dhashay weerar walba ay Liverpool ay soo qaadana waxa u maleysa inuu gool u ekaay laakiin Liverpool kadib markay gool dhalisay waxba laga dhari jiray laakiin sanadkan waxa u maleysa inaysa arintaas aysan jirin oo Van Dijk iyo goolhayooda Alisson si u yimideen in gadaashoodan ay adkaatay oo gool dhalintii aan laga dhalin ay labadaas u yihiin muhiim weyn ay gadaal Arsenal marka laga yaabo inay isbeddel wax sameeyaan oo hadda tobrohoodii bal inuu dib u fakiro kulli guuldarada ku dhacday waxay tusaysaa Arsenal inay difaaceen weerar walba lagu qaado waxay u akaad
in gool laga dhalinay ayuu akad qaybta horta afar laga dhali qaybdan waxa dhici karta afar kale in laga dhali laakiin liverpool waxay akad inay sugeyso ciyaar ay city la ciyaari doonto oo xogay xogii ay ku waday ay ka yareysay manchester city and hospital oo yaraaday hadda laakiin kaalintii labaad bay soo gashay awlna ayada hoggaanka haysay ma islihi kara marka ay horyaalka qaadi karta city waxa loo maleeyaa hadda Fernandinho ayaa ka maqnaay labada ciyaaro laga adkaaday Fernandinho ciyaarta Southampton oo soo noqday City-na dadku waxay ku sameey jirtay gool badan ay ka dhali jirtay oo waqoosi jirtay laakiin waxa u maleysa inkastay saddex ku adkaatay Sterling laba fursado uu beerdiray Aguero laba uu beerdiray Silva Mahrez kubada badan ay cunaan inkastay saddex dhaliyeen laakiin afar iyo shan iyo gool badan ay ka dhali jireen kooxdan quusay ay muujin jireen difaacuna waxa u maleysa waxa u taga inay ka dhalinayso laakiin waxay og tahay inay ka soo kabsan doonto Cityna waxay rajadeeda ku xirnaa doontaa arbacada oo Etihad ay kula dheeli doonto Liverpool taasoo ciyaartoor ever ku dhaxmartay hadii City ay gool garto afar dhibic ayaa laga horneeyd kulli 17 ciyaar dhiman Liverpool ma u maleeynaayo inta ciyaar u dhiman inay wada badi doonto laakiin rajadaas hadaan si kooban u eegno Manchester United ayaduna saddex ciyaarood ay ciyaartu wax leeyahay 12 gool bay dhalisay ma united waa isbeddeshay Mourinho xilliga uu joogay xilli waxeed kooxda ay difaac ku jirtay hadda waxa la isbeddeshay weerar ayay noqotay Pogba waxa aragnay afar gool inuu dhali taasna waxa keentay dhaxdo ka dheeli jiray laakiin Mourinho uma ogoleyn inuu xariiqin 18 ka ogalo oo dhaqaaqis uu xadidnaa laakiin hadda waa la fasaxay laba gool u dhaliyay ciyaartoore laba gool u dhaliyay Martial waa aragnay soo dheelay Rashford gool u dhaliyay Lukaku oo wax dhali weysna gadaal u keenay gool u dhaliyay kooxdu waxay noqotay ko hadda weerar ku socota laakiin ayagana waxaan ogaan doonaa ciyaarta ay la ciyaari doonaan Tottenham taas ayaa la ogaan doonaa in ma United kooxda lixda ku jiro inay kaalinta afraad xogsatay in kale hadda kooxda yaryar ay la ciyaareysa laakiin awoodeeda waxaan ogaan doonaa in kasta ay ficaanayso ka waran suuqii kala gadashada ciyaartoyda maxaa iyaduna si kooban hadaad noo doonto suuqii kala gadashada sida aan la socono January ayuu furmaya laakiin ma u maleynayo kooxan waaweyn oo kor jira inay dad u baahan Liverpool dad u baahan City Fernandinho booskiis ay qof u rabtay laakiin Arsenal ka waran waxa soo gadan doonaan kulli hadii fursad helaan difaac ay u baahanyihiin dad ay soo gadan laakiin suuqa waxa u maleysa kooxaha dhacaayo inay aad iyo aad wax u gada doonaan suuqana ay dad badan ku qasbi doonto inay wax soo gataan marka in hadii markaan dib ugu laabano waxa tiri way adag tahay ciyaar soo socotaana lagu kala ogaan doonaa Man City iyo Liverpool Liverpool sanad kan maris leeyahay Anfield bay geyn doontaa kook waa u igyaabsay ku socota ay waa la socona ciyaartii ugu dambeysay Everton saacad iyo afka lagu hay ayay goolka ay ka dhalisay mid kale waxay gurgooda ku soo tuntay Tottenham ayay gurgooda ugu soo adkaatay marka waxa u jeeda sida ay ku socota ayaa u jeeda in Liverpool la celi karin ay xoolo ku socoto hore iyo gadaalna ay ka fiicantaa aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed Axmed Deysane oo arrimahaasi ciyaaraha todobaadkan ka faaloonayay daawadayaal waxaan idin leeyahay mar kale sanad wanaagsan sanadka 2019 oo saacada uun iminka nooga harsan yahay inkastoo meelo badan oo dunida ah mar horeba sanadkii la galay sida Australia oo kale inta ayaan ku soo gabagabaynayna guud ahaan barnaamijkeenni caawa oo hakii ugu dambeeya sanadkan 2018 intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa aniga iyo asxaabtaba sidaa iyo habeen wanaagsan Thank you.